waye hayda wadayaal imika waxa aad wada suugtaan baan filayaa tabaysan meel la taabto madax ka masareeyo waa gudoomiyihii kooxda maxamed axmed bakaal cirro gudoomiye soo dhawow soo kacana waan kaa horimanaya maxaad leedahay ummadaada iyo dadkaaga ku jecel horta marka hore waxaan mahadcelinayaa kooxdayda sida barnaamijka ay uga shaqeeyeen ay dhammaantood u fuliyeen qaybaha farsamo yaqaaniinta waxaan iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa macalinka aad baan ugu mahadcelinayaa jeylaani oo isaguna kooxda mar walba ruuxda kala jooga oo sweden joogana aad baanu salaamayaa iyo wiilka yar ee shoodhahayga ismaaciil danan isna aad baan u salaamayaa aniga lafteeda waa ku hadlaya marsalo waxaan leeyahay markaa wax soo gaadhay xilligii gudoomiyaha way dhaafto xilligii fanaannimada markaana waan heesaya aadnin muu caashaqayaa hebla kaalay ma daayay baa lahaa ereyada waxaa leh sidiiq furmad laxankana waxaa leh macalinkii cumaraadan dugsiiye isagana aad baan u salaamayaa waana nuga mahadcelinayaaad hadalkaaguma deeqo
kastoo duhurayso hanti ku sabimayso halgankaad ku jirtaa waa albacaad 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 lagu maalay albacaad albacaad halbacaad lagu maalay Show kuma hayso